us yiri waxaan kugu darayaa kuna farayaa kaalgacay waxay u baahan tahay kaalgacay nin walba u dhashay ama nin walba looga dhigo duqdigmo ama looga dhigo gobol looga dhigo waxa oo la shaqeyn waayay danihii howlaha danta guud iyo howlaha danta gaar ahaaneed bay dadka shacabka kale isoo kala aqoon waayeen waxaana ragaadiyey waa isbaarada iyo amni darada wey marka waxaan kaa rabaa in arrintaas aada hoos u fiirisid hadda waxaa qaadeen isbaaradii runtii aada baan usoo dhaweynay qamrigiina waa gubteen marka ficilkii la qabto waxa weeye waa un la qabto maana wax u baahan yahay saladeeg saladeeg buu baahan yahay xarumihii la haystana xarumihii la haystay hadda xaruntii madaxtooyo ciidamaha fadhiya xarumihii arrimaha bulshada loo dhisay ee deegaanka oo ay ka shaqeyn waayeen maamulka degmada ka shaqeyn waayeen maamulka gobolka ka shaqeyn waayeen dad baa haysta qabiilada dadkaas sidaad furahooda uga bixin lahayd adaa lagaga fadhiya annagu waxaan ka rabnaa ururo bulsho ahaan rayad ahaan waxaan ku taageersan lahay kulu taagan lahay inaan arrintaas wax ka qabanno hil iyo hoona garab ku siino haddii aataa noqoto inaan qora u qaadano inaan u qaadano waan dhibaatoonay dhibaataa nagu dhacday qof walbo la magacaabo waxa hor istaagaya qabiil iyo in qabiil fudaa ka riixaya oo markay qabatid gabdhihii bay ku fusanhayaan waxaa kuu saaray ciidamada leenaasi waxay leeyihiin war mugulasha wax dile war mugulasha wax difaaca war hal maal bish sanadkii hal maalin baa dagaalaa dhibaata dhacdaa sanadkaas inta sanadkaa u dhaxaysana halkaa maalin marka laga dhaafo sanadkaas o dhan waxaa dhimata laba boqol o saddex shan boqol qofaa dhimata waxaana dila ayakaa dile ayakaa isdila habeenkii shacabkii bay dilayaan gabdhihii bay kufsanayaan magaaladii amni daray ku rideen umadda ilaahay masaafirka waddadii ka marin laadahay waxaan kaarana waa waalanay waana mana fiyoobine intaan iswaraysano intaan iswaraysano qof walbana wuxuu garan waaya masiirka uu leeyah garan waaya waxaa keenaya waan walaacne marka waxaan kaa rabaa qoorqoorna waa u sheegaynaa insha allah qoorqoorna waa usheegaynaa qoorqoorna waa usheegaynaa waa la kaashanaynaa haddaan nahay ururada bulshada rayadka ah annagu qabiil waxaana meeshaas waxaa naystaashiya waa qabiil axmed macalin fiqiyo xirsamaarna waa ogiya wuxuu ka shaqeyn waaya waa qabiil waa ogiya qof waxaa ku soo gelaya sumado wata sumado waa ku soo gelaya qof baa waxaan ka dhiganaa waxaan ka dhiganaa duqud magaalada waxaan lenaa hebel baata xarumaha kuu shaqeyn lahaa qabiila haysta cashuurtii la dhiiba mayo haddaad maanta qashin qaadid qof baa wuxuu ku leeyahay wadhiidhi qashinka alaas kale maxaa u qaadaysaa wadda aasi wuxuu ku leeyahay biyaha mana biyaha ugu socelinaysaa buu ku leeyahay marka waxaan rabnaa ciidan amni oo wasaaraddu ay leedahay u kaalgacay fadhiya oo rasmi ah rabnaa annagu waxaan kaa codsanaynaa haddaa ururada bulshada rayidkaan nahay inaan waan ku soo dhoweynaynaa adiga iyo falaqlaba oo nagu jira golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenkaba waxaan leenahay guulaysta hore u socda waana mahadsantihiin insha allah.